Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan maanta halkan kusoo gudbin doonaa 5 ka mid ah xabsiyada ugu xun adduunka ee la diiwaan geliyay. Intaan ugu gudgalin muuqaalka, fadlan haddaan ugu cusub tahay haylow channelka ina subscribe saarto. Kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Marka laga eego dhinaca caafimaadka, nadaafadda iyo cadaalad darrada, 5tan xabsi ee aan muuqaalkan idinkugu sheegi doono waa xabsiyada ugu xun adduunka amaba waxay ka mid yihiin ay ku jiraan liiska xabsiyada ugu xun ee adduunka. Inkastoo ay caadi tahay ama aan ognahay in dambiile waliba la marsiiyo ciqaabtiisa, ayaa haddana waxaa dhacda mararka qaar in la marsiiyo in ka badan ciqaabta ay mutaysteen dambiilayaashaasi. Haddaba kaalinta koowaad waxaa ku jira xabsiga lagu magacaabo Sebineta Person, wuxuuna ku yaalaa magaalada Maracaibo ee waddanka Venezuela, maadaama waddankani uu yahay waddanka ugu badan ee ka dhaca dil wadareed, yacni in bilaa macno qof loo dilo isagoo aan wax dembi ah geysanin oo wax qalad aanan lahayn si bilaa macnaha loo dilo. Waa iska caadi in uu ku yaalo xabsiga ugu xun adduunka, ugu nadaafadda xun, uguna cadaaladda daran. Humberto Prado waa agaasimaha xabsigan, wuxuuna warbaahinta u sheegay xabsiyada ku yaala waddanka Venezuela in intooda badani ay yihiin kuwa dhaafay xadkii loogu talagalay oo suuragalba tahay mararka qaar in qol xabsiyad loogu talagalay 4 qofood lagu xiro 70 qofood. Bal adiga uun qiyaas meel keliya loogu talagalay in lagu xiro 4 qofood haddii la isugu geeyo 70 qofood oo dambiilayaal ah, xaalad siday noqon karto. Oo yacni waxaa meeshaasi dheeri ku ah ilaa iyo 66 qofood. taasina ay sabab u noqoto in xabsiga uu ahaado mid la xadeyn waayo oo faraha ka baxa. Xabsigani ayaa haatan ku xiran in ka badan u dhowaad 4,000 oo qofood, oona lagu sheegay inay yihiin dambiilayaasha ugu halista badan dalkaasi. Waxaana xabsigani kow markii la dhisayay loogu talagalay ama loo qorsheeyay in lagu xiro kaliya 700 oo qofood, waxaana haatan ku xiran 3 ilaa 4 jibaar tiradii loogu talagalay. Haddaba sida iska cad oo adigaba fahmi karto ayaa ah in xabsigani uu yahay mid dhaafay xadkii loogu talagalay, taasi oo ka dhigaysa inuu ahaado mid aad khatar u ah ayna adag tahay in lagu noolaado. Waxaana ka jirta xaalad aad u xun oo sidii xayawaanada oo kale ayay iskula dhaqmaan maxaabiista, yacni midba midka uu ka awood badan yahay ayuu baadaa oo jir dila si uu u helo meel ammaana ama uu yacni meel bannaan uu u seexdo. 8 sano ka hor 2013 16 qofood oo ka mid ahaa maxaabiista xabsigaasi ayaa ilaalada xabsiga si bareer ah u dileen, iyadoo maxaabiista barxad ku taala xabsigaasi isugu soo baxeen si ay uga banaanbaxaan xaalad biyo la'aan oo xilligaasi soo wajahday xabsigaasi. Madaxweynihii hore ee waddankaasi Venezuela ayaa mar uu khudbeynayay ku tilmaamay xabsigaasi naarta adduunka. Markii aan halkan ugu gudubno xabsigani, kaalinta labaad waxaa ku jira xabsiga lagu magacaabo Rikers Island Person, wuxuuna ku yaalaa magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka. Waxaana lagu xiraa xabsigaasi xukun sugiyaasha iyagoona ku xirnaada ugu yaraan 1 sano ilaa 3 sano si ay u sugaan xukunkii ama wixii lagu xukumi lahaa. Haatan waxaa laga yaabaa arrinta sida aad ku fikirayso inay ka duwan tahay. Xabsigan ayaa waxaa hore loogu xiray dad magac ku leh Mareykanka iyo adduunka intiisa kaleba, kuwaasi oo isugu jiray fanaaniin, jilayaal, wax ka jila aflaanta Hollywoodka iyo sidoo kale majaajilistayaal. Waxaana ka mid ah dadka xabsigani lagu xiray nin lagu magacaabo Lil Wayne oo ah fanaan heesaha raabka ku caanbaxay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa jilaaga la yiraahdo Mark David iyo sidoo kale majaajilistaha Sid Vicious, kuwaasi oo dhammaantooda xilli xabsiyeed adag ku soo qaatay xabsigaasi kana sheekeeyay xaaladda xabsigaasi sida ay u liidato, iyagoona weliba ku tilmaamay meel dunida ka baxsan gebi ahaan oo nolosheedan ay aad u adag tahay. Xabsigan inta badan kama dhacaan falal dil ah oo isu geystaan maxaabiista, laakiin waxaa laga diiwaan geliyaa falal dembiyeed oo jinsiga la xiriira. Wargeyska lagu magacaabo New York Times ee ka soo baxa isla magaaladaasi ayaa waxa uu 2013 soo daawacay warbixin sheegaysa in wax ka badan 130 qofood oo ka mid ah maxaabiista xabsigaasi xirneed loo geystay jirdil xad dhaaf ah ayna u geysteen ilaalada xabsiga. kaalinta saddexaad waxaa ku jira xabsiga lagu magacaabo Bangkok Prison, wuxuuna ku yaalaa magaalada Bangkok. magaciisa buu ekaa inuu meesha ku yaalo. Xabsigani ayaa la geliyay kaalinta saddexaad
ee xabsiyada adduunka ugu xun kadib markii la ogaaday inay ku xiran yihiin maxaabiis ka badan intii loogu talagalay. Maxaabiistaasi qaarkood ayaan la soo xiraa iyagoo aan maxkamadba la horgeynin, yacni iyagoo bilaa xukuna aan wax maxkamada aan la soo marsiinin ayaa la isaga soo xareeyaa. Xabsigani oo la dhisay sanadka markuu ahaa 1930 ayaa waxaa loo qorsheeyay in lagu xiro kaliya 3500, waxaana haatan ku xiran in ka badan 8,000 oo qofood, taasi oo ka dhigtay xabsigan inuu noqdo mid ka mid ah xabsiyada ugu xun adduunka. xitaa maxaabiista ku xiran xabsigan ma helaan biyo nadiif ah oo ay cabaan iyo sidoo kale meel wanaagsan oo ay seexdaan. Waxyaabaha kale ee la yaab kale ee xabsigan laga diiwaangeliyay ayaa waxaa ka mid ah in dadka lagu xukumo amaba ku xukuman dil toogashada waqtigood ugu badan ee xabsiga ku qaataan taagnaansho, yacni inuu istaago qofka aanan marna fariisan, inuu taagnaado xabsiga dhexdiisa inta ugu badan waqtigiisa uu ku qaato taagnaansho, taasi oo aad dareemayso inay tahay ciqaab aad u adag oo aan qof bani aadam ah awoodi karin inuu maro. sidoo kale xabsigan ayaa kaliya lagu bixiyaa hal cuno, yacni hal waqti oo kaliya in raashin la cuno, halka xabsiyada kale ee wanaagsan lagu bixiyo ilaa 3 waqti oo cunto ah sida dadka guryahooda jooga oo kale. Xabsiganna halka waqti xitaa cuntada lagu bixiyo waa bariis qaleel ah oo mararka qaar xitaa aan lahayn biyo la isaga dejiyo. Kaalinta afraad waxaa ku jira isagana xabsiga lagu magacaabo Pittsland Person oo ku yaala magaalada Vologda ee dalkaasi Ruushka. Xabsigan ayaa waxaa lagu xiraa maxaabiista ugu dambiyada culus dalkaasi Ruushka, kuwaasi oo intooda badan yihiin kuwa gacan ku dhiiglayaal ah oo lagu soo xiray falal dil ah. maxaabiista xabsigani ku jirta ayaa loo ogol yahay in sanadkiiba ay soo booqdaan kaliya 2 qofood oo booqdayaal ah, taasi waxaaba ka daran oo usii dheer in waqtiga loo ogol yahay inay wada qaataan uu yahay nus saacadood oo kaliya, taasi oo sanadkii loo ogol yahay 2 mar oo ay macnaheedu tahay sanadkiiba 1 saac in la soo booqan karo maxaabuuska xabsigaasi ku jira. sidoo kale ilaalada xabsigan ayaa waxay amar buuxa ku qabaan inay toogtaan cidii isku daydo inay ka baxsato xabsigan, yacni qofkii isku daya inuu xabsigani ka baxsado inay toogtaan ayay amar u qabaan. waxayna mararka qaar ilaalada xabsigani ay jirdil maskaxiyadeed iyo mid jir ahaanba ay u geystaan maxaabiista. xeerarka xabsigan maxabuuskii raaci waayo waxa uu la kulmaa ciqaab adag, yacni ciqaabta uu haatan ku jiroba mid kasii adag, waxaana lagu xiraa qol yar oo mugdi ah, taasi oo maxaabiista ku keenta in maskaxiyanba ay noqdaan kuwa dhiman ah oo aan miirkooduba taam ahayn. maxaabiista halkaasi ku jirta inay noqdaan dad aan waxba kala ogeyn oo maskaxdooduba aanay taam ahayn. kaalinta shanaad waxaa ku jira xabsiga lagu magacaabo USP Florence Adamkis, wuxuuna ku yaalaa magaalada Florence ee gobolka Colorado dalkaasi Mareykanka. xabsigan USP ayaa waxa uu yahay ama ka mid yahay xabsiyada ugu ilaalada badan ee dalkaasi Mareykanka, iyadoona lagu xiro maxaabiista ama dambiilayaasha intooda badan lagu soo oogo dacwadaha la xiriira heerarka kala duwan ee dilka. taasi ayaana ka dhigtay mid ka mid ah xabsiyada ugu ilaalada badan ee ku yaala dalkaasi Mareykanka, waxaana sidoo kale xabsigani lagu xiraa dadka loo soo qabto ama lagu soo eedeeyo falal dambiyeedka la xiriira daroogada ama drugska. muuqaalkeena maantana halkan ayuu ku egyahay. waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay. waxaan filayaa inaad ku caajisin muuqaalka. fadlan ilowin muuqaalka inaad like saarto aadna sii share gareyso. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.